wafdigii ballaanaa uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliya alxaaji injineer cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici howlaha shaqo ku joogay magaalada boorama ayaa subaxnimadii hore howlahooga shaqo waxay ka bilaabeen xarunta dowladda hoose ee boorama taasi mas-uuliyiinta dowladda hoose laga dhagaysanayay warbixin ku saabsan waxyaabihii u qabsomay sannadkan dhammaanaya ee 2021 waxaana halkaas ugu horreyntii ka hadlay maayirka degmada boorama maxamed axmed warsame ayaa si weyn ugu dheeraaday waxyaabaha u qabsomay muddada yar ee joogaan wuxuuna si weyn u dul istaagay in muddada kooban ay joogaan ay soo saareen dakhli badan oo ka badan intii miisaaniyadda 2021 loo qorsheeyey sannadkan aynu ku jirno iminka 2021 mudan madaxweyne wuxuu ahaa qorshahayaga in la gaadho oo la filayay 2,732,000,000 waxa annaga oo marayna bishii iminka 2019 dakhligu wuxuu marayaa 720,307,404,000 waxaan rajaynaynaa December markay dhamaato in haddii Ilaahay yiraahdo intaa uu ka badan doono taasi waxay caddaynaysaa in sannadkii 2021 lixdii bilood ee hore ee annaga naga horreeyay dakhliga dowladda hoose soo galay uu ahaa 8 bilyan markii annagu aan xilka la wareegnay muddo 5 bilood aan joognaa 5 bilood waxaan ku dhownahay inaan labalaabnay dakhligii la filayay taasina waxay caddaynaysaa in 6 bilood ee annagu aanu joognay miisaaniyaddii sannadka loogu talagalay aan soo saarnay intii 8 bilood ee hore soo baxdayna ay tahay 6 bilood ee hore soo baxdayna ay noqon doonto korodh haddii Ilaahay yiraahdo waxayna dhankooda hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha waxbarashada horumarinta caafimaadka qorsheynta qaranka wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo horumarinta biyaha waxaanay dhammaantood ay ka marakeen waxqabadka muuqda ay soo bandhigeen golaha deegaanka cusub ee boorama uu hogaaminayo maayir maxamed axmed warsame inay 19-20 wax dhiman oo bilyan ay soo saareen waxaad garan kartaa halkaa in 3-2 laab ay maxay dakhligii 6 bilood ay kordhiyeen runtii waa horumar aad u fiican waanan ku hambalyeynayaa saaqa waxa halkan iga muuqata aniga buurama dhowr goor hore aanimi ama gobol degmadan aanimi oo mashruucan aan diba soconay maalmihii hore sidii ahaan jirtay si rajo fiican baa saaqa halkan iga muuqata waan aad uga rajo fiican ayaa saaqa iga muuqata aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin golaha deegaanka tiimkan golaha deegaanka meel hogaaminayo waxaan dhihi rajaynayaa halkaa imika maraysaa inaa kor uga sii qaadaan maamul daadeji fiican baa ayuu mashruucaani inoo bilaabo in la tusay laakiin ujeedada mashruucaani waxa weeyaan inuu wadada inoo furuu ina tusa dee maamul daadejinta sida loo sameeyo laakiin aynu samaysana dee mid aynu ku leenay waxaa sharaf noo ah maanta inaanu marhaati ka noqonno isbeddelka muddada gaaban ay ku sameeyeen dowladda hoose ee boorama waan aaminsannahay waa danta laga leeyahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo in hadba cid lagu eego xukunka iyo maamulka iyo hoggaanka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa uguna ammaanaynaa dadaalkay sameeyeen ee la xidhiidha in degmadan horumar lagu sameeyo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kownsalka boorama iyo hoggaanka kownsalka ee meyarka ah waxaanan isleeyahay waddo horumarineed baa la hayaa waddadii la rabay iyo waddadaynu hiigsanaynay baan u malaynayaa inaynu cagta saarnay mashruucan JBL sheegu wax kale uma kordhinayo aan ka ahayn inaynu tababar ku qaadanno sida aynu inagu isu maamuli lahayn cashuurteenna sidii aynu u urursan lahayn horumarkeenna sidii aynu uga tashan lahayn maalin walba wixii aynu qaban karnona aynu qabanno madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliya alxaaji injineer cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici waalkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu yidhi aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay soo dhaweynta aad noo samayseen maamulka gobolka iyo degmada waxa kalena aad ugu faraxsannahay aan ka mahadnaqaynaa warbixinta aad tafayatiran ee halkan naga soo jeediyey iyo isbeddelka muuqda ee maanta dabagalkii mashruuca ku soconay ee sanadlaha ee walba kusoo mari jirnay maanta isbeddelka muuqda degmadii boorama aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa
layrka iyo booliska deegaanka cusub ee muddada kooban ee shanta bilood joogay tallaabooyinka horumarka leh qaadeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. intaasi kadib waftigu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa waxay kormeer iyo qiimeyn bay ku soo sameeyeen mashaariicda laga hirgeliyey mashruuca maamul-daadejinta daruuradaha hoose ee Borama ka socda iyo kuwa qaarkooda dhammaadeen iyagoona xadhigga ka jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyey xaafadda faaraxyo ee waqooyiga magaalada Borama iyo sidoo kale xarun caafimaad oo cusub oo laga hirgeliyey bariga magaalada Borama. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seeley waxa kale oo ay kormeeray ku soo sameeyeen laba wado cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Borama taasi oo baahi weyn loo qabay. Maxamed Xasan Ismaaciil Shabbara wararka telefishinka sahan magaalada Borama.